بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو محمد اسماعيل علي، انا تشيرمان شركة هبال. سيدا ودوكتين هبال تريدرز كمبني وعدل يرو كم يدوذي إنه وحقبتان بالشوين الصوماليات وحاكا شقاش شركة هبال لان يرى قاري سيلاي بغلغف وعنو استاقني وإن دلك الصومالية يقودهم بالشوين الصوماليات kusoo kordhino wax walba awoodeena. Waxaan ka shaqeynaa waa suuqa forex-ka, waxaan ka wax ka faa'iideysanaa waa bulshooyin Soomaaliyeed, waxa ka shaqeynaa waa dhalinyaro. Laga yaabi lahaa haddii shaqalaan ku dhici lahayd inay tahriibaan ama waxyaabo falal sharci darro ah ay ku dhaqmaan. Sidaas awgeed waxaa jirtay maalmahan barbaganto nalaga sameeyey ee ugu weyntaa anigana mabaxsaday ama aan dalka ka maqanahay. Waa sax dalka waan ka maqanahay, waxaan ugu maqanahay howla shaqo oo shirkadda iyo bulshooyin Soomaaliyeed aan u qabanayo. Waxaa barnaamijkan taageeraya, gacan siinaya ganacsato waaweyn, shirkado naga waaweyn laga yaabay 30 sano inay soo jireen. Waxa barnaamijkan diiradda iyo xoogga saaraya waa shirkado maanta aan dhihi karno waxay kasoo horjeedaan horumarka dhaqaale ee u gaaraya dalka, waxay kasoo horjeedaan inay dadka gacantooda ay ka xoroobaan, waxay ka soo horjeedaan in dhalinyaro Soomaaliyeed oo daayar wax qabsadaan. Sababahan ku maqanahay aan dalka banaankiis u jira waxa weeye inaan dhiso xarumo international ee shirkad yeelan doonto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku guuleysanay oo dhisnay xarunta Nairobi dalka Kenya, waxaan kaloo hadda dhismaheeda wadnaa xarunta Istanbul ee dalka Turkiga. Insha Allah waxaan dhisi doonaa xarumo gaaraya ilaa 4 xarumood oo dibadda ah ay ku sii jiraan xarunta dalka UK, xarunta dalka Norway. Waxaa jira caqabado badan oo soo gaaraya shirkadaha ka shaqeeya forex-ka, gaar ahaan shirkadda Hubaal. Sababaha waaweyn ee soo gaaraya waxay tahay in shirkado waaweyn iyo ganacsatayaal waaweyn ay ku bixiyaan kharashaad iyo lacago fara badan si loo curyaamiyo loogana hortago horumarka ay sameynayso shirkadda Hubaal. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta magacooda iyo maqaamkooda uu gaaray guud ahaan dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho aan ku noolnahay. Waxaa jirta in shirkadda ay gaartay horumar waaweyn. Aan ku tilaabsanay inaan maanta furno xarumo dalka dibaddiisa ah. Waxaana shirkadda ugu horreysay ay dhidibada u taagta ilaa 4 xarumood oo ka baxsan Soomaaliya. Waxaan kaloo xarumo ilaa 7 gaari ku leenahay dalka Soomaaliya iyo goboladiisa. Waxaa kaloo jira in insha Allah aan rajeynayno inaan wax walbo iyo arrimahan aan maanta u baxnay ku maqannahay sii xoojin doono, wax badan kasii bedeli doono. Waxaan aaminsanahay in annaga oo ah shirkadda Hubaal aan u imaanay bulshada, aan ka imaanay bulshada, aan u imaanay horumarka bulshada Soomaaliyeed iyo gaari leed. Anagoo isku duuban holwadeenadeenna, macaamiisheenna, madaxdeenna, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegi lahayn shirkadda Hubaal inay jirto kuna jirto wada dastuuri ah, kuna jirto wada sharci ah. Insha Allah waxaan kaloo rajeynayaa inay videogan iyo muuqaalkan arki doonaan qof weliba u daneynaya shirkadda Hubaal, qof positive u daneynaya, qof negative u daneynaya. Waxaan kaloo insha Allah la xisaabtami doonaa, cadaaladda la hortegi doonaa cid walba oo barbagandada ka faafisay beentana nagu soo ogtay. Waxaan kaloo geyn doonaa maxkamadda waaweyn dalka Soomaaliya. Waa mahadsantiin.